بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا ايرو تي في يو برنامج كي ابنا شو عاد بعد دي سلامينا لما داوده شقيمة لغا داوده ميل والبا وحايد كو سلامينا سلامة سلامك سلام عليكم ورحمة الله وبركاته aan u soo noqdo in barnaamijkii Abrono show waxa ila qaada dhigayo Sufi Abrono maanta waxaan ka hadlaynaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in waxa jira in la qala burburin ku socota gobolka Awdal in waxa la rabaa in ka wareesto in Sufi Abrono arintaas wa wadadii la saacadooday ku socotay burburka koor la saacadooday intaasii xoroobi koor waay waxyaabeen ugu dhaqmayo kala dhaqaal burburin weerar in dil gubid wax walba marka bal inooga waran maxay tahay dhaqaal burburinta xilligan ku socota maadaama ay maamulka Hargeysa uu hore u sameeyay tii hore oo ay ku tagtay la saacadood maanta ay ku tagi doonto maxaa keenay in xilligan ay timaado arrinta dhaqaal burburinta iyo بابيتا إن حتى ذا إن رياضل. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرجلوا ونكسل مركلة أبرونا شو يا أيرو تي في واتكم حسن تسويش هذا. طبعاً ما نتوحينو كهل دونا لقالة عريا مينتا أما لقالة بربرنت اللي جوهايو جود هان بالشدة أفضل. سيد الله صعته أفضل مرة والبوح على أميسي هاي إن كسر الحبيح كران لولن أود له ودينا على سياسة يدينا على لقالها يهور مركبة. aan gumeystaha ka hor waa barnaamij aan soo wadno bulshada gudaha bursi ee geeska afrika amir jirtay ama hoggaaminaysay dhibaatooyin badan oo loogeystay dhibaatooyinka loogeystay waxa kamida tan maanta aan dambarsanayno xaaladda maanta aan ku jirno ayaa lafteeda la sii xugay maamulka la baxay somaliland sida maanta hore aan sheegnay waxa uu cuskada qodobo lagu dhaqo dadka aaminsan somaliland oo liyaado qodobada shirki qaaxo qodobka laba baxdal maanta marka la ku noqonayo oo maanta uu dul istaagay dhaqaale burburintu waa laba nooc mid waxaa la doonayaa dadka gada bursi ee haldoorka ee qolbaha ku nool ee doonayo inay dhulkooga wax gashadaan oo horumarsadaan in laga hor istaago gobolka Awdal hadii noqoto guban xeeb hadii noqoto bariga hadii noqoto meel walba dadka waxaa la rabaa in loo dugo magaalada Hargeysa ama magaalooyinka beesha dhexe si ay halkaasii dhaqaalahooga iyo horumarkooga u gashadaan waa in gobolkan laga waayo mustaqbalka meel lagu soo hiiran karo oo ay dad ama way qulba joogta ama dadka waxa ku xiran dad badan oo cadaan ah hay'ada ku xiran dadkaasi waxay jecel yihiin meel ishu qabanaysa in la geeyo waxa dhacday in marka dhowr iyo toban sano ka hor dokumentiya hayno in Hargeysa dadka tagay cadaanka ee gobolka Awdal iyo gobolada SSC tagaya la oran jiray nabadgelyadiina ma qaadi karno meel aad ku hoyataana ma jirto Hargeysa marka Hargeysa maysan dhaafi jirin jaartan hooska hadda UK ku yaalo oo markaasi ninkii markaa arrimaha dibadda u qaabilsanaa ayaa dokumentiyada toosna la wadaagay in la cabsi gelin jiray in la oran jiray SSC dhinacaan amni maaha dhinaca Awdal amni maaha Hargeysa hadda dhaaftaan amnigiina ma qaadayno marka ambassador iyo hoteelada waaweyn ee ku yaalan Hargeysa si ay dhaqaalaha u geliyaan wixii ay qorayaan horgalada Awdal loo diibo mid horta waa taa in Hargeysa dadka lagu fognaadaan gabile barigeeda ay tagaan berbero burco meelaha in la dhiso oo qulba joogta hadda qulba joog badan oo reer Awdal oo Hargeysa dhisatay baa jira oo degan taasu waa mid labo dhaqaale curyaaminta waxaa loogu talagalay gobolka Awdal in laga waayo san hore u sheegay meel lagu soo hirto oo bilic leh oo dadku ay dalxiis inta u tagaan nolosha geystaan caruurtooda ku qancaan asxaabtooda ugu yeeri karaan in la waayo waxa ugu dambeeya hadda la doon la gelgelayo waa qaybta tacliinta iyo waxbarashada waa la socotaa yacni kumanaan dhalinyaro ah ayaa ka aflix jiray magaalada Boorama Cammuud iyo Eelo iyo kuwa kale maanta way waa soo gabaabsay sababtoo ah noloshoodii baa ciriiri la geliyey waxaan rabaa marka inaan xuso arintan hore ma u dhacday haa gobolka Sool degmada Lascaano ka hor intii aynan ka xoroobin nimankan iyo nidaamkan waxaa la sameyn jiray dhaqaale burburkaas loo adeegsaday wax waliba waa laga curyaamiyey qof kasta oo magaalada Lascaano waxaa laga waayey ruux haldoor ah oo ummada mundaan ku dhexlay baa laga waayey sidii mid la dilo mid la eriyado mid la basaaso mid maaragtay sun la sumeeya laga dhigay tii oo kale hadda la wadaa marka in magaalada Boorama oo gobolka hadda dee magaalooyin kale way soo gudoomeen in gobolka magaalada Boorama laga dhigo meel dadku in cabsi ku nool iyo in baxsata iyo in dibadda uu ku deegabuudo in laga dhigaa la doonayaa waa gartay in dadka
كسو جيدا قبل كعوض ميسا نوغين شركي قاحو وحي كسو بحي إن مداح إيو إن إيو لابا سؤال بها ربا سقرف سعطينا كويديو ميسا نوغين شركي قاحو رياوضا ميسا مامولك ماشي هكجر محوفة أيدا دي كسو أروران هالمقالو ومقالو يكرل سوق البريو محا إيه. هور مرة يي مامولي مركا وحويان شركة غاحو سديت عقدهم قف كتتو أو مذكرة أو سياسية أو هالدورة أو قبل هذا ولا شيء أما الصومالي ويكسوين يكسوين محاور تاجن إني وحاور تاجن وحويان هالكاس الله قاي نين هرجلة أو دون يوين وحنا يوحو سريكتون دون يو أم بمشي تشوجا دتك ويكسوين شركة غاحو سديت عقدهم هذا كورنا وانك هذا ناي مركلنا وانك هذا دونا ويكسوين لكن dadkan ku dhac iyo karti iyo dadnimo ay wax ku diidan bamale sababtoo waa dad markii hore oo dad laga soo dhaxshay dadku inta ugu liita la soo xushay kubi baan umada horfta hortaagan waa gartay in waxay ku sii socotaa meesha waxay ku sii socotaa wadadii ay hore ugu tagtay ila soconood iyo SCC ay ku galbatay in waad ka dhawaajisay in haldoorka loo beegsanayo in yaway haldoorka ee cida beegsana sama maamulka misla beesha dhexdeeda yaway cida beegsana aan beegsiga wuxuu isugu jiraa waa labo aan awaamirta iyo fakarka iyo talada waxay ka imanaysaa maamulka gooni goosta ee Hargeysa fuliyayaashuna waa reer awdal hargalada reer awdal oo siyaasiin leh oo sirdoon leh oo taliyaha booliska taliyaha suluuta taliyaha ciidanka ku boqol magacba loo bixiyay laakiin taladoodu ma aha iyaga iska malaan waa kuwa waxa beegsanaya haldoorka sababtu u beegsanayna waxa weeye qof kasto oo haldoor ah maanta magaalada Borama qof jooga oo si dhab ah oo macquul ah u hadli kara ma jiro qof oran kara wardee hadii meeshan dawlad kuwa sheeganaya hadii dawladnimo iyo nidaam iyo dastuur jirana dastuurka ay ku kala baxnay nidaamki xeer dhaqan hadduu jirana xeerka dhaqan ku kala baxno qabaail hadii jirtaan qabaailku kala qof oran karayo ma jiro dadka gobolka joogo sida uu sheegay Sheikh Xasan Diheeyo oo ah Sheikhul Baladka wuxuu la anaga waana laga adkaaday hadalka runta loogu tagaa anaga waana laga adkaaday oo yiri meedka lagu tumanayaana waa runtii sababtoo ah nin asaaga inaad uu sii doono ka yeelo de uu ka adkaaday hadii marka baar qabnimo ay jirto oo dad dhirran ay joogan gobolka gobolka san loogu magal gashayn hantidiisa lama burburiyeen gabadh baa inta la tagay ayaa gurigeedii dambas laga dhigay barasaabki magaalada mayorki magaalada hal qof oo yimid ma jiro hantida meesha ku basbeeshay waana cashuur bixiyal qasab bay ku yidhi inuu barasaabka tago mayorkana tago kana hadlo taliyahaana wuxuu ku hadlay wadiyarkayo marka waxa weeyaan dadkan kuwa soo socdana sidaas loogu hanjaba kuwa joogana sidaas yani xaniyaha looga saaray qof kasto oo isku yiraahdo hooyo hadii noqoto wiil hadii noqoto war waa maxay sidaan dalan balasiinay marka horgaladan waxay u darban yihiin talada Hargeysa inay fuliyaan waa gartay waxaad moodaa bulshada saa bustaqiyoon saaran inay inuu jiro fahan inay wax fahmeen oo qarkood ay ku hadlaan hadalo kulul qarkood ay sheegaan in loo baahan yahay isbeddelka sida in dhawaan waxaan aragnay nin xil dibaano ka tirsan in xil dibaanada in maamulka Hargeysa oo yiri in muuso ka adkaaday beesha awdal walaalita ka wan hadalka waxaan maleeynaa mangayno aan ninkii yiraahdo xiliban mangayno aan maleeynaa dan qaldanayn muuso uu ka adkaaday dadka gobolka awdal degan si marka loo eego uu ka adkaaday adkaanta ma aha feerki iyo dagaalki ma aha siyaasadu uga adkaaday siyaasaduna waxay leedahay wajiyo badan dhaqaale laga adkaan kara dadkii bulshada haldoorkaaga iyo maskaxda laga qabsada laga adkaan kara waxa laga adkaan kara in yacni hanjabaad iyo cagajugleen iyo waxyaabo badan lagu dayo dhinaca marka laga eegana dee muuse cidna kama adkaan kare waxa dadka u jabiyey waa horgalada waa kuwa halka ugu darban ee dadka uga jilib xiray weeyaan xildhibaanka arinta ka hadlay labti sameeyay soo xaqiiqo bakri xildhibaanku hadii xildhibaanada awdal ay wax ka qaban lahaayeen ishaanba maanu yeelan lahayn saanba maanta arintu ma dhacdeen laba dhowr iyo tobanka Hargeysa jooga xildhibaanada sheegta xataa hadday hadlaan xataa hadday soo dareeraan cid u joojinaysa ma jirto sababtoo ah waa mar horaa la saayaday mar horaa la barkaday laba iyo toban istaanka taagan oo xiraamiin ah oo xagaa ah oo maxaa cunaal ah ayaa haddana lagu bedelan marka way ogyihiin haddii marka iyaga xildhibaanada maanta kaalinta ay gaban waxa weeye inay dadkooga la tashadaan
لأن يردوا ده هؤلاء كوجا أقويان كوي تقصوا النقدان إني يرهدان ورتلا ده سان ودنا يعني لا دوام مرن موس أنا جيت كحرينه هدي أنت اللي يمدان وحبي عنه لكن ما أورن كران قف والبصري عول كأي ملجوني جوجا مش هسال لك هذا بالسنة يا دادوي تيران ولي هاد هادلا نبجل له حلوة ميران أكله وهاد هادلا لكن هذا الكعو هدينا الرجل ما كدم بين قيمة ما يلا نيو واجتي وحد بودا إن بستها سفي على لوساري قبل كأفضل بستيقين لوساري وقدم بين إن محات تلاه يبرارجنا أدوسو جيدنا سيا قبل كأفضل إن تلو كل هذا وحن دوني إن تلو سو جيديو دتك حنتيدا كوهيست قبل حنتيدا مقولان كا لعددي لور الشكور كده عدي مقالة بورا مكلا وحن أدوسو جيدنا يا دتك هدلا دوا وين حنتيدا مقولان كا dagaalaha badan ku baxay in ciidan u gooni ah sameystaan waa qodob ama kamera ku xiraan kamerada ama kamera ku xidhan ama ciidan ama de security wuxuuga u ilaaliyo waayo meeshan waxa loo soo biyeystay in hantidan la burburiyo hanti aad 400 milyan gelisay oo aad ku soo tiri tacabeshay in habeen madow inta la gubo hadhow lagu yiraado adiga lagu qabso lagu yiraado adiga ba maamulka oo state taageeray iyo maamulka taageeraysay ani waxaan qabaa inuu soo jeedinaya dadku inay ciidan sameystaan ilaaliya iyaga oo ay dhaqaalahooga iyaga bixiyaan lafahooga xataa ay soo ilaaliyaan waayo qofku hadii uusan nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo dhowreysa xuquuqdiisa iyo hantidiisa iyo awliyuhiisa hadayna jirin waa in la ilaaliyo meesha waa afrika afrikana ninka qorigiisa sita unba hadalkiisa unba maraya marka aan taas u soo jeedinaya mid ugu dambeysa waxaan doonayaa inaan kula hadlo dhalinyarada gobolka ka soo jeeda oo mahigaana oo in badan oo kamida ay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan dhalinyarada waxaan rabaa inaan ku yiraado hoggaanka aad sugeysaan waa idinka hoggaan dibadeeda kaga imanaya ama wax ay soo dagayo ma jiro idinka hoggaanku idin ku jira hoggaamiyaha idinka iska doorta taladiina idinku gorfaysta dabadeedna idinku noqdo kuwa talada ay ka goodo odayaasha iyo siyaasiga iyo aqoonyahanka idin dabray ee idin jilib xiray hadalkooga dhageysan idinka weeye in la idin dhageysto oo idinka ay tahay in la idin ka baqo intaas ayaan u soo jeedinayaa waagartay waxaad ka wada iska qaada bustaha qoyan dawada inta soo kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii maanta abrano show qaybtiisii lixaad waxaad laga heli kartaan oo macnaha nagala socon kartaan youtube-ka facebook-ka twitter-ka instagram-ka linkiga meeshaeda kugu soo qoreynaa wixii tala iyo tusaalaa waxaad noogu ka diri kartaan emailkeena oo ah irotv@gmail.com intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah aad baad ii salaamayna anigii socofa abrone waxaanu idin leenahay iska qaada bustaha qoyan ee muddada idin saarnaa